waxaa maanta magaalada Hargeysa xaflad loogu qabtay arday ka qalin jabisay madrasada Daru Tanziil oo ka mid ah madrasadaha lagu barto xifdinta Qur'aanka Kariimka. Waxaana ka soo qayb galay gudoomiyaha hay'adda wanaag fariista iyo xumaan reebista Cabdiraxmaan Maxamed Cabdalle, gudoomiye ku xigeenka wacyigelinta Sheekh Maxamed Ismaaciil Khayr Raawlibaax, Sheekh Maxamed Axmed Ismaaciil Awliyo, iyo weliba maamulaha madrasadaasi Mustafa Dayib Maxamed. Ardaydani oo ahay difcadii shanaad ee ka qalin jabisay madrasadaasi oo ay tiradoodu ka koobnayd 15 arday ayaa waxa ugu horeyntii ka hadlay maamulka madrasadaasi. Bilownay 7 arday san horo sheegnay 7 arday ayaanu ku bilownay 7 arday baan ku bilownay. Haatan maantana wuxuu marayaa ardayda ay marasaa arday ku dhow 700 oo arday. Waxa Ilaahay loogu mahadnaq qawey. Ardayda qolada ka qalin jabisay amba Qur'aanka ka dhameysay dhameystirtay waxa weeye dafcada maanta aynu taaganahay waa dafcadii shanaad ayaynu maanta aynu hawshooda u taaganahay marka insha Allahu ta'ala taas waa Ilaahay mahadii waynaynu soo dhaweynaynaa ardaydaas hore loo tilmaamay waxaynu leenahay waynaynu isgarab taaganaa waxaynu leenahay waalidkii ku soo tabcay aad iyo aad baad u mahadsantihiin laba qaybood qayb xiftiya qaybta xiftigina waxay ka kooban tahay 12 fasal oo gelin hore iyo gelin dambaba inama iyo hablaba ka kooban. Waxay qayb kale oo dhex socota oo ka mid ah waxa weeye oo daraasad kitaaba loogu dhiga ayaa jira oo iyaguna ka kooban 2 galaas oo hable iyo inamaba. Intaas waa warbixintii madrasada oo kooban waqtiga oo kooban awgeed. Waalidka talma waxyaalahan dardaarkan siin lahayn waxaynu siinannaa inay ardaydooda la dadaalaan, ardayda la dadaalaan, ardayga isgarab taagaan, inay ardayga arintiisa u fiirsadaan, inay madrasada ay ku xidhnaadaan oo maamulka iyo waalidku isku xidhnaado. Waxaan waalidka u sheegannaa in ardayda Qur'aanka dhameysay inaan sida culimadu tilmaameen horan ahaan u sheegnay inaan ardayda la sii deyn ee lahayo oo suuq aan ardayda lagu sii deyn. Waa ayaan daro ardayga oo Qur'aankii dhameeyay oo haddana gidaarka maanta fadhiistay arrin aad iyo aad u ayaan daran weeyaan, arrin xun weeyaan. Maanta madrasadu arday macallimiinta hareeraha ka taagan markaynu eegno waxay u badan yihiin raggii madrasada dhigan jiray amba lagu bilaabay bay u badan yihiin. Taasina waa Ilaahay mahadi, waxay tilmaamaysaa madrasada inay meel wanaagsan ay maras. Habeen iyo maalin baa u ordayo oo u fikiraya waa ilmihiisaasi. Ilmahaasi hadduu hagaajisto Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo sidaa wanaagsan ee lagu anqariyay ee lagu tarbiyeynayo adduunka iyo aakhira. Intabadankooda waxaa hadlay qaar ka mid ah waalidiinta ardayda dhigatay madrasada Daru Tanziil iyagoona ku ammaanay maamulka madrasadaasi juhdiga iyo weliba dadaalka ay la gareeb istaageen ardaydani maanta dhammaysatay xifdinta Qur'aanka Kariimka. Ubadka uu ina siiyey iyo xaqa uu ina fahansiiyey iyo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala kitaabkiisa Qur'aanka ay barayaan Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ina waafajiyey. Waxaan leeyahay waalidku ilmihiisu wuxuu rabaa inuu wanaagsanaado, aan waxaan rabaa ilmahaygu inuu wanaagsanaado, aadna waxaad rabtaa inuu ilmahaagu wanaagsanaado. Haddaba sidee buu ilmahaagu u wanaagsanaan karaa? Ilmahaagu waxa uu wanaagsanaan karaa awal kulli shay adigu inaad wanaagsanaato, inaad adigu wanaagsanaato ood cibaado suuban la timaado oo aad wanaagsanaato ood qalbi wanaagsan ilmihii u hayso ood kalgacal iyo wanaag ilmahaad u muujiso marka adigu wanaagsanaato ilmahaaguna wanaag. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda dhigatay madrasada Daru Tanziil iyagoona ku hadlaya afka ardayda madrasadaasi runtii iyo gabagabadii xafladaasi waxaa abaalmarino kala duwan la siiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay madrasada Daru Tanziil. Sidana ayaa ka mid ah kuwa ugu tayada badan ee lagu barto xifdinta Qur'aanka Kariimka ee ku yaalla gudaha caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Waa xariir Maxamed Kowsar, wararka telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.